waxaa maanta mid ka mid ah meelaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku xileen saareen malaaqooda magaalada Baydhabo ee xarunta gumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xaflada lagu xileen saarigii Madeer Macallin Aadan ayaa waxa ka soo qayb galay malaaqiyo wax garad odayaal iyo qaar ka mid ah ururada bulshada qaybahoodi kala duwan waxa munaasabada lagu xileen saarigii Madeer Macallin Aadan ka hadlay maan marti sharafti ka soo qayb gashay kulankaasi dadkun waxa qaaday la qoon ku fiiri walaal iyo kala arag laakiin malaa qofka doonay si fuun badan la fiiriyay soo mushaaran si fuun ka asal ku wari leey ka aare halka aan ku jiyo tii oo fiiri dhana oo san gaar nii soo raal la tan soo dhigo laakiin waxa jiri aan diinay ene to gaade ene ka aan furay nan ka tan noo di bariyo waxaan goban bariyo sidii goobadii dhulu doonay goobadii laakiin lafto ka sama doon lafta ku fasay qoyaan leero sidoo kale ka wadi saasu laakiin la ku hoobo lugo wada oo ma soo dhigin in go'da meel la ku wadi shireed ee bakaa ka mayle na umara anu waaw go'o fera ko ma keen go'o sunna digelim refle ka go'o sidi sagali si ka go'o sidi mayle faray dadka ee deegaanka wale moqon waxaa gabagabadii goobta ka hadlay Madeer Macallin Aadan oo ah malaaqa maanta lagu eleemay saaray magaalada Baydhabo ee xarunta gumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya anti babroogdam halable halable malaaqle dalanyara leh salaamantin way tumtaan ka salaamantin salaam baa aad jeebalay erkat marka la sheegay kulay aniga la haysaari walaas wii ma ilaahay aniga ilaahay ila qaad ema walaalay ardaydaan arday la shaqeeyo ya aniga hab ilaahay ka laga diya fadhe Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV magaalada Baydhabo.